shir jira ay doomaatay magaalada muqdisho ku qabtay gaasimaha tv-ga konfurti bartamaha Soomaaliya bulsho tv yasiin maxamed cali yasiin feetin ayaa ugu warbixiyay dhacdo oo si qaldan u isticmaalay in magaciisa lagu sheegay cabdiraxmaan daahir maxamuud kaasi oo kasoo jeeda ka Soomaaliya gaasimaha tv-ga bulsho qaybta konfurti bartamaha Soomaaliya yasiin feetin ayaa raaligelinka bixiyay warabraha bulshada loo isticmaalay si qaldan loogu isticmaalay loogada tv-ga bulsho waxa uu sheegay in uu aad ugu raaligelinayo musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee xisbiga oo dhan waxaan shirkan jiraayid u qabtay maanta dhacdo shalay ka dhacday magaalada muqdisho oo uu soo maleegay in la yidhaahdo cabdiraxmaan daahir oo kasoo jeeda magaalada hargeysa ayaa wuxuu sameeyey inuu dad dhowr qof ah uu kasoo ururiyey magaalada muqdisho isla markaana isuu keenay meel iyadoo uu yeedhay mid ka mida kamaramaanada ee telefishinka bulsho international xafiiskiisa muqdisho isla markaana uu kamaramaankii iyo loogadii halkaas ay filin uu ku duubay arrintaas kadib filinkii wuxuu ku sida la sheegay wuxuu ku faafiyey social mediaha waxaanu arrintaa ka cudur daaraynaa isla markaana raalligelin ballaaran ka bixinaynaa uguna sheegaynaa in arrintaasi ay tahay la geliyey loogadayada loo isticmaalay iyo kamaramaankayaga mid runtii aanu aada uga xunnahay raalligelin aanu ballaaran aanu ka bixinayno anoo ku hadlaya magaca telefishinka bulsho t v gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha xafiiskiisa magaalada muqdisho agaasimaheedii waxaan raalligelin ballaaran ka bixinaynaa in aanu runtii raalligelinno xisbiga wadani oo hoggaamiyo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan ciro iyo bartamaha soomaaliya ee bulsha t v ayaa sidoo kale ka hadlaya ujeedka uu isticmaalay cabdiraxmaan daahir maxamuud oo kasoo jeeda somalilan waxa uu sheegay agaasimaha in ninkaasi uu isku soo aruuriyey dad masaakiin ah isla markaana uu lacag siiyey si ay uga been abuurtaan taageero been ugu muujiyaan musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan ciro dad masaakiin ah intuu soo ururiyey oo runtii dhowr qof oo reer muqdishadad intuu magaalada muqdisho kasoo ururiyey ayuu wuxuu yidhi waxaad samaysaan cabdiraxmaan ciro ayaan taageersannahay ii dhaha isla markaana muuqaal ahaan uu ka duubay been sal iyo raatoonna aan lahayn sida aan dareemayana dee annagu haddaan bulsho ahaanna xafiiska magaalada muqdisho mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanu leenahay waa arrin wax magaratu soo maleegtay dad buuna isticmaalay ninkaasi waxa keliya uu kaamarada iyo loogada annagu haddaan ka hadlano t v-ga lagama sii dayn bulsho t v laakiin loogadii iyo muuqaalkiiba wuxuu isticmaalay baraha bulshada taasoo marka dadkii runtii xisbiga taageersanaa iyo musharaxa ay markaasi ka arkeen loogadii bulsho t v arrinkaas ayaanu anagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad barhaaligelin ka bixinanaa ummadda reer soomaalilan aanu leenahay ka feejignaada dadka shirqoollada yaryar ee iska iisiga ka dhigaya meelaha runtii dee aan deegaan soomaalilan ba ahayne waana ka xunahay magaalada muqdisho inuu ninkaasi runtii dee kamaanaan filaynba waana arrin yaroo iska runtii miinara aan laguna dhaawacayn xisbigaas wadani xisbiga wadani annaga xisbiyadu way noo sameeyihiin t v-guna runtii dee waa t v dadka af soomaaliga ku hadla bulshada soomaaliyeed u shaqeeya liban maxamuud sheekh bulsho t v magaalada muqdisho